assalaamu calaykum daawadayaal ku soo dhawaada wararka Grad TV qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah galmudugu uga digtay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland in ay hub xadhaaf la soo galaan magaalada Dhuusamareeb oo ka furmay shir u dhaxeeya dawladda federaalka iyo dawladaha xubnaha ka ah kaasi oo diirada lagu saaray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya Danjira James Iswaan oo gaaray magaalada Kismaayo kulan gaarana la qaatay Axmed Madoobe kaasi oo lagaga hadlayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee weli la isku mari laayahay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo oo haawanaysa kadib markii ay isaga barakaceen shacabki ku noolaa iyo gudoomiyaha gobolka Gedo oo janan iyo ciidamada uu horkacay ugu baaqayney dawladda isu dhiibaan wax garadka magaalada Muqdisho oo raali gelin siiyay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dawladda federaalku ay dhawaan ku eedeysay inuu kala saftay Kenya iyo dawladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo heshiis cusub gaaray qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Grad TV oo diyaar garoobay iyagoo dhamaystiran isku soo noqod haboon daawadayaal mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Grad TV oo dhamaystiran fadlan daawada haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena aad idinku sheegayba dowlad goboleedka galmudugka ayaa ka hadlay shirka la filayo in uu kowda abiisha oo baritaa ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudugka oo iclaamiyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shirkan oo dhexmaraya shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo madaxda dowladda Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweyne Farmaajo ayaa go'aan lagaga gaaraya ismariwaaga doorashooyinka Soomaaliya iyo fulinta heshiiskii dabayaaqadii sanadkii hore ku dhexmaray dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah oo weli ay dhinacyadu ku muransan yihiin qaabka loo fulinayo iyo u dareerista doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaali iyo qorqoor oo ku sugan Dhuusamareeb halkaasi oo uu ka wada qabanqaabadii ugu dambeysay oo galmudug ay ugu diyaar garoobayso wajiga afaraad ee martigelinta shirka Dhuusamareeb ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya kadib saddex wareeg oo hore oo ay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ku kulmeen caasimadda galmudug natiijadii ka soo baxdayna weli aanay dhinacyadu fulinteeda ku heshiin ayaa waxa uu iminka doonayaa in wajiga afaraad uu noqdo kii lagu soo afjari lahaa arrimaha doorashooyinka ee la isku maandhaafsan yahay qorqoor ayaa sida aynu ka soo xiganay ila ka tirsan madaxtooyada galmudug oo Dhuusamareeb ku sugan waxa uu la wadaagay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland in galmudug ay damaanad qaadayso amniga dhammaan madaxda ka soo qayb galaysa shirka isla markaana aan loo baahnayn in ciidamo laga soo daabulay meelo kale oo fara badan iyo hub horle la soo geliyo caasimadda galmudug ee Dhuusamareeb si gaar ah waxa uu daniya Axmed Madoobe ugu wargeliyay qorqoor in tookadan ay meel iska dhigaan in ay ciidamo dheeri ah la soo galaan magaalada Dhuusamareeb sida madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane oo isku diyaarinaya in gaadiid dagaal uu kaga soo ruqansado magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland kadibna safar dhulka ah uu ku tago Dhuusamareeb dani ayaa sidoo kale wararku sheegayaan in gawaarida dagaalka uu isaga sii hormarin doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda galmudug haddii ay suurto gashana uu isagu safar dhinaca duulimaadka ah ku tago magaalada Dhuusamareeb labadaasi tallaabo oo ah labada qorshe ee uu dani doonayo inuu ku tago caasimadda galmudug Saciid Cabdullaahi Dane madaxweynaha maamulka Puntland ayaa la sheegay in marnaba aanu hub la'aan iyo ciidan la'aan ka qaybgeli doonin shirka Dhuusamareeb sida wareegyadii hore ee shirka dhacdayba halkaasi oo labada madaxweyne ee Jubaland iyo Puntland ay bandhig ciidan ka sameeyeen intii uu shirku socday kadib markii ay ilaaladooda gaarka ah ka dejiyeen caasimadda galmudug ee Dhuusamareeb waxaana waqtiyadii ay shirarkaasi socdeen la soo bandhigayay ciidamada ilaalinayay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland oo aad u qalabaysan taa oo u muuqatay inay iska difaacayaan dowladda federaalka oo labadan maamul ay xiisadi kala dhaxayso halka Axmed Madoobe oo kasoo kicitimaya Kismaayana halkaasi ay kasoo raaci doonaan ilaaladiisa gaarka ee ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubaland waxa uu qorqoor sheegay in cidda kaliya ee waqtigan loo ogolaan karo in ay ciidamo xadhaaf la soo gasho magaalada Dhuusamareeb ay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo sida caadiga ahba meel kasta oo booqanaya ay kaga hormaraan ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ee koofiyada guduuda magaalada Dhuusamareeb waxaa ka degay diyaarado sida ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya kuwa oo sugaya amniga madaxweynaha oo isna halkaasi tagaya kagana qayb galaya shirka dhexmaraya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ee madaxweyne Farmaajo uu iclaamiyay wuxuu si qorqoor ugu baaqay Daniya Axmed Madoobe in ay la mid noqdaan lafta gareen iyo guudlaawe oo iyagoo wax hub iyo ciidan ah wadan imaan doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda galmudug hase yeeshee madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland ayaa aalaaba waxa
ay marka ay tagayaan magaalooyinka dowlad goboleedyada kale waxa ay la tagaan ciidamo fara badan iyadoo tookadaana la rajaynayo in ay geystaan dhulsan reeb hubkii ugu badnaa xilli ay jirto xiisad siyaasadeed oo u dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo labadaasi dowlad goboleed oo si gaar ah isugu haya fulinta arrimaha doorashooyinka hase yeeshee madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland ayaa wararka aynu helayna waxay sheegayaan inay si cad u diideen dalabka kaga yimid madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudane Axmed Cabdi Kaari Qorqor oo ay ku wargeliyeen in ay la imaan doonaan hubkooda iyo ciidankooda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda galmudug maadaama farmaajaba loo ogolaaday inuu halkaas hub la tago iyaguna ay doonayaan in ay xaqiijiyaan amnigooda oo ay ku kalsoon yihiin oo kaliya ciidamada ay iyagu tababarteen ee Jubaland iyo Puntland ismaandhaafka cusub ayaa soo aaday iyadoo oo bari la filayo in magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda galmudug uu ka furmo shirka u dhaxeeya dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada xubnaha ka ah waxaana shirkan oo ah tookadii ugu dambeysay ee dhinacyadu ay is arkayaan sida ay beesha caalamku ka dhawaajisay lagu falanqeyn doona qaabka ugu haboon ee lagu ambaqaadi karo hawlaha doorashooyinka Soomaaliya ee la isku mari laayahay dhinacyada dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada ayaa waxa ay isku hayaan fulinta heshiiskii hore loo galay si gaar ah labada maamul goboleed ee Jubaland iyo Puntland ee ay madaxda ka yihiin Bani Axmed Madobe waxa ay diideen in doorashada la bilaabo iyadoo oo aan Jubaland loo gacan gelin gobolka Gedo isla markaana aan la qancin xubnaha mucaaradka ee dawladda ka soo horjeeda oo dhankooda dalbanaya in wax ka bedel lagu sameeyo gudiga magacaaban ee doorashooyinka amniga caasimadda galmudug ee Dhuusamareeb ayaa waxaa sugaya ciidamada gorgor xaramcad kuwa daraawiishta galmudug iyo ciidanka booliiska dawlad goboleedka galmudug waxaana hareeraha magaalada iyo gudaheedaba lagu arkayaa ciidamo xadhaafa iyadoo shacabka magaaladu ay isku diyaarinayaan soo dhaweynta madaxda faraha badan ee ka qayb galaysa shirka uu iclaamiyay madaxweyne farmaajo ee socon doona 1 Febraayo ilaa 3 bisha Febraayo kaasi oo u dhaxeeya madaxda dawladda dhexe iyo kuwa dawlad goboleedyada wararka la helay ayaa sheegay in halkaasi diyaar garowgii ugu dambeeyay uu ka jiro isla markaana madaxda galmudug ay doonayaan in si meeqaam sar ah ay u soo dhaweeyaan dhamaan mas'uuliyiinta soo booqanaya magaalada Dhuusamareeb shirka Dhuusamareeb 4 ayay beesha caalamku ku tilmaantay fursad dahabi ah oo doorashooyinka Soomaaliya xal loogu heli karo wuxuuna shirkan kadib markii ay filla Soomaaliya ku kulmeen madaxweyne farmaajo iyo xubnaha beesha caalamka oo madaxweynaha laga dalbaday inuu shir degdeg ah ku baaqo kadibna uu madaxweynuhu iclaamiyay shir uu isugu yeer madaxda dawlad goboleedyada uuna sidoo kale ka qayb galayo gudoomiyaha gobolka Banaadir shirkan ayaa waxa uu imaanaya iyada oo mudaxileedka madaxweyne farmaajo ay ka harsan tahay 8 maalmood oo kaliya loona malan yahay in waqtigu uu ka dhaco madaxweynaha xafiiska jooga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 8da bisha Febraayo wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya Danjira James Swan ayaa ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Jubaland halka ay ku soo dhaweeyeen madaxda dowlad goboleedka Jubaland isaga oo durbaba kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Jubaland ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay wafdiga u qaybsanaha qaramada midoobay ee Soomaaliya James Swan wuxuuna wakiilku markii uu ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada AMIS ee ku sugan Kismaayo qaasatan kuwa Kenya madaxweyne ku xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubaland Maxamuud Said Aadan ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ku soo dhaweeyay James Swan wuxuuna kulan kula yeeshay magaalada Kismaayo qaasatan xarunta madaxtooyada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe kulankan labada dhinac u dhaxeeya waxa ay uga wada hadlayaan taageerada ay hay'adaha qaramada midoobay siiyaan dowlad goboleedka Jubaland iyo xaaladda kala guurka Soomaaliya siiba ismaandhaafka doorashooyinka arrimaha ugu muhiimsan ee madaxweynaha Jubaland iyo wakiilka qaramada midoobay ay diirada ku saarayaan kulankooda ayaa waxaa ka mid ah sidii xal looga gaari lahaa khilaafka doorashooyinka oo aan weli loo helin ur loo dhaqaajiyo dhinacyada dawladda dhexe iyo dowlad goboleedyaduna ay ku muransan yihiin fulinta heshiiskii ay 17-kii September 2020-kii ku saxiixeen Muqdisho wakiilka qaramada midoobay ee arrimaha Soomaaliya Ambassador James Swan ayaa horay u tagay magaalooyinka Dhuusamareeb, Garoowe, Jowhar iyo Baydhabo isagoo la kulmay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo kala hadlay arrimaha doorashooyinka kulamadooduna ay ku soo dhamaadeen isfahan buuxa wuxuu sidoo kale Muqdisho kula kulmay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wakiilka qaramada midoobay ee arrimaha Soomaaliya kulanka gaarka ah ee Axmed Madobe la qaatay waxaa sidoo kale lagu soo qaaday xiisadda gobolka Gedo ee u dhaxaysa dawladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubaland Axmed Madobe ayaa la wadaagay wakiilka qaramada midoobay dacwada ay Jubaland qabtay ee ah in mid ka mid ah 3 gobol ee ay maamulaysay ay xoog kula wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya oo ka faramarojisay Jubaland
deegaan gobolkaasi kadib ciidamo dheeri ah oo ay ka soo daabushay Muqdisho Xuse Axmed Madobe ku aan ducooday in caqabada hortaagan doorashada Soomaaliya iminka ay tahay xiisada gado oo dawladdu ay ugu marmarsiyoonaysaa sida uu hadalka u dhigay inay la dagaalamayso Kenya balse ay duulaan ku tahay dawlad goboleedka Jubaland oo ka mid ah dawlad goboleedyada shanta ah ee hoostaga dawladda dhexe ee Soomaaliya waxa kale oo Axmed Madobe wakiilka qaramada midoobay u sheegay inuu diyaar u yahay ka qaybgalka shirka ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ee dhexmaraya madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dawlad goboleedyada isagoo sheegay in Jubaland ay mar walba soo dhaweeyneysa dhexdhexaadinta beesha caalamka iyo in xal loo helo ismaandhaafka doorashooyinka lana dhaqaajiyo qodobada ku hor gudban oo isfaham ay dhinacyadu ka gaaraan sida uu Axmed Madobe ku wargeliyay wakiilka qaramada midoobay James Siswaan wuxuu sheegay in aanay harin fursad dambe oo la siiyo dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya kadib shirka Dhuusamareeb 4 oo la rajaynayo in go'aan looga gaaro qaabkii loo fulin lahaa heshiiskii hore loo galay iyo dhaqaajinta doorashooyinka xayiran ee kuraasta aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya dhinjiraha qaramada midoobay wuxuu sheegay in beesha caalamku doorkeedan ay rajaynayso in ay ka mira dhaliso wada hadallada socda dhexdhexaadinta ay beesha caalamku u istaagtay siiba u qaybsanaha qaramada midoobay ee Soomaaliya James Siswaan ayaa durbo wax ka bedeshay kala fogaanshihii dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada waxaana socdaalada loogu gogol xaarayay shirka Dhuusamareeb ee wakiilka qaramada midoobay uu ku tagay caasimadaha dawlad goboleedyada iyo caasimadda Muqdisho oo uu kula kulmay madaxweyne farmaajo ay sahleen in dhinacyadu ay isugu yimaadaan shir degdeg ah oo ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug kulanka Kismaayo ku dhexmaray Axmed Madobe iyo sidoo kale wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya Danjira James Siswaan ayaa yimid iyada oo Jubaland ay ka mid tahay labada dawlad goboleed ee sida ba'an ay isugu kacsan yihiin dawladda dhexe ee Soomaaliya oo ay isku hayaan arrimaha doorashooyinka siiba fulinta heshiiskii Muqdisho lagu galay oo ay Jubaland dalbatay in doorashada ka dhacaysa Garbahaare oo xarun u ah gobolka Gedo ay iyadu maamusho loona madax banneeyo amniga goobta ay doorashadu ka dhacayso hase yeeshee dawladdu ay ku far adeegayso gobolkaasi oo ay qabsadeen lana wareegeen ciidamo ay dawladdu ka keentay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo dhowaan balad xaawo kula dagaalamay ciidamada dawlad goboleedka Jubaland lama oga in shirka Dhuusamareeb uu xal u noqon doono ismaandhaafka taagan iyo isjiidjiidka doorashooyinka Soomaaliya iyo in dhinacyadu ay ku heshiin doonaan in la dhaqaajiyo doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo musharixiinta iminka u tartamayahi ay ka rajo dhigeen sida muuqata kadib markii ay arkeen in doorashada Soomaaliya aanay dhanna u socon oo dhinacyadu ay ku heshiin laayihiin fulinta qodobadii ay horey isugu afgarteen shirkii ka dhacay Muqdisho gobolka Gedana wararka ka imaanaya degmada Buula Xaawo ama Balad Xaawo ee gobolka Gedo waxay sheegayaan in shacabkii ugu badnaa ay isaga barakaceen magaaladaasi ka gadaal dagaalkii ugu dambeeyay ee dhexmaray ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dawlad goboleedka Jubaland dagaalkaasi oo jab culus uu ka soo gaaray ciidanka Jubaland oo tiro ka mid ah ay isku dhiibeen dawladda federaalka hase yeeshee dawladda dhexe ay sheegtay in ciidamada gacanta lagu dhigay ay ahaayeen jabhad ay Kenya tababadhay oo ku sugnaa inta u dhaxaysa Balad Xaawo iyo Mandheera waxaase iminka shacabka magaalada Balad Xaawo ay mar kale ka cabsi qabaan in ciidamadii ka laabtay dagaalkii ka dhacay Balad Xaawo ee Jubaland ay mar kale soo qaadaan duulaan rogaal celis kadib goodintii wasiirka amniga Jubaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidamada daraawiishta Jubaland oo dhawaan fariin ka soo diray deegaanka Banyoole ee duleedka magaalada Mandheera iyaga oo ku goodiyay inay awood ku qabsan doonaan Balad Xaawo oo ay ka sifayn doonaan ciidamada dawladda shacabka magaalada Balad Xaawo oo tiro ku dhow 20 ruux ay ku dhinteen dagaalkii ugu dambeeyay ee halka ku dhexmaray dawladda iyo Jubaland ayaa mar kale dareemaya cabsi ballaaran waxaana wararka uu helay Gra TV ay sheegayaan in inta badan la faarujiyay xaafadaha magaalada Balad Xaawo oo dadka rayidka ah ee degan ay isaga barakaceen dadka qaar ayaa u hayaamay magaalooyinka xasiloon ee kale ee gobolka Gedo iyada oo qaarkoodna ay u qaxeen duleedka degmada Balad Xaawo qaasatan dhulka miyiga ah oo ay daadsan yihiin dad badan oo rayid ah oo isaga cararay colaadda ka taagan Balad Xaawo hase yeeshee mas-uuliyiinta dawladda ee gobolka Gedo ayaa shacabka ugu baaqay in aanay qixin oo ay ku sugnaadaan deegaankooda ciidanka dawladda ee halka joogana ay damaanad qaadayaan amnigooda oo aysan jirin cid duulaan ku soo qaadi kadha inta ay ciidamada dawladda ee isugu jira gorgor iyo haramcad ku sugan yihiin Gedo siiba Balad Xaawo gudoomiyaha gobolka Gedo ee dawladda Soomaaliya Canjeex ayaa waxa uu ka jawaabay fariintii digniinta ahayd ee ka timid wasiirka amniga Jubaland Cabdirashiid Janan iyo saraakiisha kale ee maamulka Jubaland
Puntland ee ahayd inay ku soo duulayaan balad xawo kana xoreyn doonaan dawladda Soomaaliya. Gudoomiye Anjeex ayaa sheegay in aanay jirin cid soo haweysan karto oo duulaan ku soo qaadi karta balad xawo inta ay joogaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee u taagan difaaca dalkooda iyo dadkooda. Wuxuu gudoomiyuhu sheegay in Kenya iyo masuuliyiin ka tirsan Jubaland oo uu ka mid yahay wasiirka amniga maamulkaasi Cabdirashiid Janan ay mar walba isku baxaysanayaan inay dhibaateeyaan oo dhulkooda ka barakiciyaan shacabka magaalada balad xawo, balse wuxuu xasuusiyay shacabka balad xawo inay ahaayeen kuwii awoodda ku joojiyay derbigii ay Kenya doonaysa inay ku xalaalaysato qayb ka mid ah xuduudka Soomaaliya oo ay ka dhisaysay xadka ay wadaagaan labada magaalo ee balad xawo iyo Mandheera oo shacabka magaalada balad xawo ay burburiyeen. Wuxuu dalbaday si la mid ah waqtigaasi qaabkii ay isku difaaceen shacabku in ay mar kale ku sugnaadaan magaaladooda oo aanay uga barakicin goodinta jabhadaha ay Kenya soo abaabulayso iyo duulaamada taagta daran ee lagu soo qaadaya magaaladaasi. Wuxuu kaloo sheegay gudoomiyuhu in ciidamadu ay ku sugan yihiin goobo ka durugsan magaalada oo ay amnigeeda ka sugayaan, isla markaana maleeshiyaadkii la soo abaabulay intooda badan ay isoo dhiibeen. Gudoomiyaha gobolka Gada ayaa sheegay in 24 saac ee la soo dhaafay ku dhawaad 40 dhalinyaro ah oo ka mid ahaa ciidanka ay Kenya taageerayso ee ku sugan Banyoolay ay isku soo dhiibeen dowladda Soomaaliya, kuwa oo loo sameeyay dib u dejin iyo xarumo la geeyay oo iminka ciidamadaasi dhaqan celin loogu sameynayo, sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha gobolka Gada ee dowladda Soomaaliya. Barakaca cusub ee balad xawo ka bilowday iyo digniinaha isku dirayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubaland mas-uuliyiinta ka tirsan ayaa ku soo aadaya iyada oo dagaalkii ugu dambeeyay uu khasaare ba'an ka soo gaaray dadka rayidka, waxaana la xusuustaa in qoysas danyara oo ku sugnaa gudaha magaalada ay hoobiyaal ugu galeen guryahooda, halkaasi oo ay ku geeriyoodeen dhowr qoys oo aanay ciidina ka badbaadin, sida lagu soo ogaaday sahmintii ugu dambeysay iyo booqashadii ay mas-uuliyiinta dowladdu ku tageen degmada balad xawo ee gobolka Gado. Xiisada balad xawo waxa ay saameyn ku yeelatay dadka magaaladaasi degan oo mar walba hooy u noqday dirirta u dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubaland oo isku haya arrimo siyaasadeed sida la aaminsan yahay, balse dowladdu ay sheegtay in xiisada ay ka faa'iideysanayso Kenya oo taageeraysa dhinaca Jubaland. Waxgaradka beelaha hawiya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxa ay raalli gelin siiyeen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku eedeysay inuu kala saftay Kenya kadib guddigii dhexdhexaadinta ahaa ee IGAD ka socday. Jabuutina ay garwadeenka ka ahayd oo soo saaray warbixin dhinaca ka raran oo loogu hiiliyay Kenya. Shir ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen waxgaradka beelaha hawiya ay ka soo saareen qodobo dhowr ah, waxaana ka mid ah qodobada shirka ka soo baxay in waxgaradka Muqdisho aysan illowsanayn abaalkii uu madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle u galay 30 sano ee ay Soomaaliya burbursanayd, ummadda Soomaaliyeed iyo kaalintii wanaagsanayd ee uu ka qaatay in mar kale dhidibada loo taago dowladnimada Soomaaliya oo lagu soo unkay carta oo Jabuuti ka tirsan, isla markaasina shirkii dib u heshiisiinta Soomaalida ee loogu saldhigay mar kale dowladnimada Soomaaliya ay ahayd Jabuuti cidii marti gelisay ee garwadeenka ka ahayd. Waxgaradka kulanka ka hadlay waxay sheegeen in Jabuuti aanay mudnayn hadallada ay dowladda federaalku ka dhawaajisay ee ah in ay ka hiilisay Soomaaliya, iyaga oo sheegay in aanay marnaba ilaawi doonin abaalka weyn ee ay dadka reer Jabuuti ee madaxweyne Geelle ugu horeeyay u galeen ummadda Soomaaliyeed. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa kulanka ka sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku degdegtay eedeyntii ay u jeedisay madaxweynaha Jabuuti. Xaad ayaa waxa uu cod dheer ku sheegay in dadka reer Jabuuti ay yihiin dad abaal ku leh ummadda Soomaaliyeed, isla markaasina muddo ka shaqeynayay sidii Soomaaliya ay u xasili lahayd ugana soo kabsan lahayd dagaalada sokeeye. Nabadoonka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay maqaamka magaalada Muqdisho oo ay ku nool yihiin 4 million oo qof dad ku dhow, wuxuuna sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aanay doonayn in laga dhabeeyo matalaadda iyo maqaamka Muqdisho, isaga oo arrin siyaasadeysan ku tilmaamay 13 sanatar ee madaxweyne Farmaajo uu qalinka ku duugay in gobolka Banaadir uu ku yeesho aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo loo qaybsanayo beelo, isla markaasina ay wax qaybta ku leeyihiin sida uu Nabadoonku sheegay beelahan xitaa deganayn Muqdisho. Eedeynta ay dowladda u jeediyeen waxgaradka Muqdisho ku shiray waxa ay ku soo aadaysaa iyada oo dhowaan wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dube uu ku eedeeyay Jabuuti in ay Soomaaliya kala safatay Kenya oo cadow ku ah. Waxaa kale oo uu wasiir Dube wax laga xumaado ku tilmaamay in Jabuuti oo walaal la ah Soomaaliya ay ka hiiliso, isla markaana marnaba aanay
dawladda federaalku ku seexan oo aanay filayn in Djibouti ay Soomaaliya ka heelin doonto xisada u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya waxay iminka xitaa saameyn ku yeelatay wadamada Soomaaliya xiriirka soo jireenka ah la leh isla markaana saaxiibtinimada walaalnimo ay kala dhaxaysa sida Djibouti wadamada Soomaaliya iyo Turkiga ayaa gaaray heshiis cusub wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa goobjoog ka ahaa heshiis ay kala saxiixdeen wasaaradda cadaaladda iyo safaaradda Turkiga ee Muqdisho heshiiskan oo qusayay horumarinta xabsiyada dalka iyo waxbarida maxabiista waxaa labada dhinac u kala saxiixay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Axmed Yuusuf Xasan iyo wakiilka hay'adda bisha cas u jooga Soomaaliya agaasimaha guud ee wasaaradda dalada dawladda Soomaaliya Axmed Yuusuf Xasan ayaa bogaadiyay garab istaaga dawladda Turkigu ay mar walba la garab taagan tahay Soomaaliya sidoo kale agaasimaha ayaa sheegay inay socdaan dadaallo isugu jira dhismooyin iyo horumarinta xabsiyada dalka oo dawladdu ay juhdi ku bixinayso iyadoo oo garab ka helaysa walaalaha Turkiga heshiiska ayaa ku soo aaday xilli wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya uu horey u sheegay inay ku dadaalayaan horumarinta xabsiyada iyo la socodka nolosha maxabiista iyo sare u qaadida xuquuqda dhinaca cadaaladda ee maxabiista waxa inta ku dhann wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Gra TV